هاجاد كلنتي وناكسن دا وديال سيدا دولنتين مركلة ولي وحانو ده جوغنا ان هولكي وينا اي عاوة حفلة دا لوغو سميني اي رئيس الوزارة ساعد يقوليز وزيرة دا ان ولي الانسيحين بل سبريت الله دوري هدي او ربي كان شانكرون احمد يوسف سغا داد بدن او سوماليات ايا وحا اسويديان هالكي اي كودن بيسي ان بدن او كمي دا شعبك سوماليدنا وا اي لا اي شانكرون هاتن واتن بدحي دا فاندي دا شانكرون مدين تيان لاج ما حبلاه وحيركا ويدية شنكرون أي فنانات غرنا الصومالي إن تيان سويدين وما بهن مرة دان مجمع هذا الشيء وعن دنيا أو قرى إن وحكة ويدية بالمركو جورس الشمس إم سيد دلك يسوي موكتة هل كيف يسوق على سكنة الشمس دلك وحن كايم بسم الله الرحمن الرحيم دلك وحن كايم سعاشني يعني أفرتي بشي لبعض شني يتبن كيدي مالن شمعة أنا قردا وع أو كوما كشرة أو نيروبي ليقو سوق هذا ديارت واه كون السجال بقول سجاشني أفر بادي شتي هجا أنا سجاشني أفرتي كدي محادع حاجة لو كان حاجة دي مادي نيروبي بالله كان أي نيروبي بالله يقو قلي أنا دقو حنوس دون كوما قلي إلهي با معي توري إيس هلي نيروبي سنة دي بربان شوقي والله يسوق حي مريكان كالي كان أي مريكان كاوريس دي وشوقة هجاك أنا هالكي وهو رئيسي مريكان لجاسو دجي أنا ذو إيدو المرايا هالكي سكو واحد تاني ما ماشي عن كسود دقي مس ماشي دقي على إيه كأنا ماي ماشي كسود دقي نيويورك بالي كسود دقي كدبنا وحنا تغني نا كاليفورنيا سان دييغو مدين تيا دقي كوبي توم بلود بان دقنا وان كجوري بشي لبعض سجاشن يتدبا دي شن يتبان كذي أيا وحن أو جوري ميلا يرادو إن أدلانا تشورشيا أدلانا تشورشيا لبص لبي يتبان سنو دي بربان دقنا وحن كسو جوري 2008 نوفمبر لبدي دي أيا وحن سو دقي إن مين بورلان إلا حدا وحن كنا على مين بورلان واتن een waxaan doonayaa bal inaan shankaroon ay wax badan ka weydiiyo shacabkii Soomaaliyeedna meel aad ka baxday maadaama ay waayeen oo ay maanta fursad tahay ay kugu helaan waxaan doonayaa bal inaad wax iga sheegto dalkii markii aad ka soo tagtay ilaa inta fanaaniin badan ee Soomaaliyeed ayaa dhintay kuwo badan baa la waayay qaar badan baa la laayay adigu yaad xiriirsaa suugtiin yaasna waxyadaada degan wallahi waxa ila degan magaalada aan deganahay Salaad Maxamed Shardi laakiin inta aanu is aragnaba waa yar tahay meeshan mareykanku way dhib badan tahay dadku isma arkaan kol hadii aanay ahaynayd ama wax is dhalay ama wax isu dhaxay waxyaabo noocaas ama walaalo aanay ahayn sida laysu arkaa aad bay u dhib badan tahay afar sanadood baan halkan joogay waan shaqaysan jiray awel laakiin waan xanuunsaday sankar baa igu dhacday dhiikar baa igu dhacay marka waxaan imiday main borland baan imid main borland baan joogaa cid xiriirisa iyo cidaan xiriiriya midna ma jirto qof walba tiisii baa cuslaysay dagaalku intaanu dhicin dadweynuhu aanu qaxin iyagoon i daryeeli jirin magaca dugsigii ahaayo duwan oo anigu dowlad baan ahaa dalkayga wuu iscunay docnaba hawl leexan baa qabiilkii igu dirqiyay maraykan intii aan dego miyaan chicken diiri laa duhurkii walba oo yiraa dib jirku igu maadsan laa dalkaygiioo camiran kuwii dulligaa i baday dib inaanu noqdaayo allow dooxatada dhameebay aniga iga taagan tahay ilaa hadda hagaag shankaroon bal waan gartay runtii gabayga yare aad gac ka siisay miyaan digaaga diiri lahaa bay tiri shankaroon wixii ku dhaliyay ee jirana kulle waa wax uun jira qiimihii ay dalka kule waxaan doonaa inaan wax ka weydiiyo shankaroon berigii soomaaliya aad joogtay marka aad magaalada dhinaceeda soo istaagtay waxaa la oran jiray waa shankaroon waa shankaroon maaragtay xagga qofkaasi maray qofka gaariga sii saara waa shankaroon shankaroon taa baa socotay markaad maraykanka timid cid ku garanaysaa maaragtay marka dembiga aan iska ilaaliyo markaan ku soo degay aan ku soo degay maraykanka ee la geeyay California San Diego waxaan ku arkay laba qof baa waxaan garanaya aan ku arkay waan ka imid waxaan imid Atlanta Georgia aan imid anigoo ciyaalan inaan arki jiray Hargeysa oo booliska ahaa ayaan arkay qof kale kama aqoonin iyagu laakiin dadku way wada garanayaan aniga laakiin dadka anigu aan aqaan aan kuu sheegayaa halkan Borland baan imid
laba qof baan ku arkay Salaad Maxamed Shardi iyo nin kale ayaan ku arkay oo een Cabdi Xaafid Xiis la yiraahdo oo aan Nairobi ku bartay wiilkaana laakiin cid kale oo aan ka yaqaanay ma jirto laakiin waxa weeye waxa doonta laga ma waayay jirina wacana wadana taqaana baale dadkii wax garanayay ee dadka xireedinayay wallahi dhulal dhaadheer bay joogan baan u maleynaya aniga nasiibkaygu wuxuu igu aadiyaa meel aanay dadkii wax garadka ahaa aanay joogin ama Soomaalinimadu ay ku dheehnayd ee waxay u badan yihiin dadku midkan aniga ii garan lahaa meesha la yiraahdo ee Minnesota Ohio Seattle Washington meel caynkaasa Yurub ayay joogaan hagaag waxaan doonayaa su'aasha aan u dhigayaa waxay tahay dadka Mareykanka ah ee Ameerikaanka ee dhaladka ee wadanka joogan ka hadlaya miyey yiraahdaan Russian corona waa taas meesha simaris maya hoostis bay oranayaan ma garanayaan ba halkaad ka timid markaad u kumbeer gareysaa ka war marka la yiraahdo markaad u qiimeysa macnaheeda Soomaali marka la yiraahdo layada naagtan ee waxay gabadhan waxay ahayd maxay toolay starki Soomaali ayay ahayd hoostis that be kula star what a mean marka maba garanayaan ba hatta iska daa dadka hadda wadankan ku dhashay dadkii wadanka ka yimid iyagoo maxay toolay cagacaad soo galay diyaaradda darbaxada lagu soo saaray dhif iyo naadir ba garanaya fanaaniintii qiimaha ay lahaayeen runta markaan kuu sheego hadda magaalada Boston ee aan kaala hadlayo markii aan ka imid Atlanta Georgia hablaha Boston degan maasha Allah waxa ay sameeyeen welcome bay ii sameeyeen to Boston waxa aan tagay 97 ayaa waxaan tagay Canada ayaan tagay Toronto 6 bilood baan soo joogay gabigayguba 6 bilood baan ka maqnahay Mareykan waxa la ii sameeyay barnaamij aan la arag oo la maqal baa la ii sameeyay oo Soomaali weyn oo dhan cid ay doontaba hata ka ahaadeen gabdhiye ay ii sameeyeen laakiin nasiib darro metel meeshii dadka wax garanayay ee xadaarada lahaa ay joogeen kumaan hagaagin anigu hagaag markaan u soo laabto xagga taariikhdaadii fanka maxaad rajaynaysaa wallahi ilaahay baa horta wax walba xaqdiisa ay ku xiran yihiin anigu mar allayaala marka aan maqlo dowlad baa wadankii Soomaalida ka dhalatay hadda waxaan joogaa 17 years baan joogaa Mareykanka maan garan kari waayeen inaan qaato AN waxa lagu maraa 100 question baa dadka laga qaadaa passport-ka markay qaadanayaan 5 sanadood marka aad joogtana waad abal gareynaysaa marka 100 question ha 100 question kaasi boqol su'aalood ha ayaa lagu weydiinayaa waxaan la yara qabsanay ha ila yaabina waxaan la yara qabsanay afgaalaadkii waxaan la yara qabsanay ay marka su'aalahaasi lagu weydiinayo anigu ma aqaan history-ga Mareykanka ya day wax igu kalifiyay oo ma garan wadankaygi markaan joogay laba passport baan lahaa passport-ka shaqaalaha ee madaxweynaha iyo wasiiradii ay ku duulay jireen iyo passport-kii caadiga ee dadweynaha ahaa marka mar alleela marka dawlad la magacaababa afarta diric baan dhaqdaayoon maxay toolay ilaahay hadda baa ilaahay wariyaha ii dhoofiyay nasiib darro waxa igu dhacday balaayoon baa xag hoose kaga baxday oo waxay daba waa la kala qaadan waaya mar alleela marka dawlad la magacaababa meel alleela meesha wax lagu sameeyay waan taagno calankii baa tawda la hayaa tawd calankii baan wataa oo la qararaya ilaa haddana baanan arag maxay toolay wax na jiitaa ilaahayse waxaan ka baryay isaga subxaana wa qaadirhe inuu ummada Soomaaliyeed bogooda burcad isu mariyo inuu ilaahay ummada maxay toolay isu soo hadiyo inuu maxay toolay dalkayaga iyo dadkayagiiba uu noo dhiso madaxdan hadda qabsateena ilaahay waxaan ka baryaa inay madax ummada midaysa caada ay ahaadaan hadda madaxweynahan markii lagu dhawaaqay taleefan baa lagala hadliyay oo looga hambalyeynaya Mareykanka taleefankii baa la siiyay how many times baan garaacay bay kula tahay 100 jeer baan garaacay answer machine baan duubay ee waxaan ka mid ahay fanaaniintii hoobalada waa Bari Shankaroon Axmed Yuusuf baa la yiraa madaxweyne waanu ku salaami lahayn bal taleefanka la igu soo cisho waxa joogay maxay toolay qorooyin de u gudbinay warka ayaa joogay I don't know waxay ay warkayga u gudbin waayeen ma garan karo marka waaban moral jabayba hadda iyo dan waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in fanaaniintii Soomaalidu waxay ku kala daadsan tahay
أدونك دافيسي كوكالاتات ستاي قفنا دلكي سيدت كي سلامة دامو قفنا لوغم ونكسن أي محيطولي إن ماشي وكسو أبابي وكسو كوري ونكو كلها فانكا يغو وحقي مكولها دلكا يغي يدكي كلها أنا أقول هذا كمان السمين أقول شو بريكا كمان السمين هل مر أو دكا أي حبشيدو أي لين أيان لو سمين يشو فنانين بدن يشتي مدبان هل هبين من الصورة عن كلاسو هيسي وايو waxa weeye anigu waxaan u bartay iyadoo intaas oo kun ay hor fariistaan oo aan farxo oo aan iyaga daawanayo dadku aniga igu qosleeyaan ana iyaga ku qosleeyaan daawanayaan marka waxa ii cuntami waayay qol yar oo intan oo kala leeg oo ay soo galayaan 250 ama 200 soo galayaan 80 ay free ku soo galeeso marka wali waxa ii muuqda masraxiyadkii aan istaagi jiray iyo Soomaalidaydi maxay tolay fankayga jiclaaya aan daawan jiray daawan jirayaan habiga ku noqon jiray ayaana ilaah hadhayne laakiin coming soon insha Allah marun baan filayaa hadii Ilaahay uu qadaro oo aan noolahay yaa marun baan wadankaygi togi doona boorkan aan iska tumi doona insha Allah laan ma rajaynaysaa taariikhdaadii fankii Soomaaliya inaad sii wado insha Allah ha hadii Ilaahay qadaro waan jiclahay inaan wado ma sa raba inaan ku raago waa rajo waxaan doonayaa shankaro inaan wax ka weydiiyo heesihii aad qaaday mid aad ugu jeclaad ma jiray taa inaad arkaan ugu jeclaa haddaan hadda ku yiraahdo waan ugu jeclaa heesi aan qaadi jiray arma maxay tolay meeshana mikrofoon baa hor yaalo waxba la iga duubaya iga daheeskan ugu jeclahay weydiin may kaas aad iyo aad ka waran shacabka ku weydiisan lahay shacabka Soomaaliyeed baa ku weydiisan oo aad ku way wallahi shacabka Soomaaliyeed ee heesa badan baan qaaday ma garay adigu hees bal soo dooray sida hara gingimano biyo galac ka leeyeen beedkaad ku lahayd haddaananigu go'ayo cudurkaadi gelisay intoo halista igalay angabay talaabada angabay talaabada geriyo godmooye ifka gogoliyol geriyo godmooye ifka gogoliyol waxa sida tan igalay garad xume jacaylba heryaygu gembiyayo goobtay jooje gui waaye hay digin gegalaga hayame kale gacanta iga qabo kale garabka iga qabo masha Allah waaga shankaron aadi aad baad u mahadsantaa shacabkii daawadeen waxaan filayaa in badan taariikhdi aad ka weysay shankaron in caawa 17-18 sanadood wixii idin wagaataba aad caawa haysaan waxaan doonaa shankaro inaan wax yar ka weydiiyo abwaanadii wax ku alifay abwaanada aad ugu xiisay jeclaa kuma yaa kamida wallahi abwaanada aniga wixii alifay way badnaayeen en waxa ugu horeeyay oo wixii alifay aniga nin la oran jiray nin la yiraahdo Saxardiid Maxamed oo Hargeysa jooga waxa ay alifay Allah yarhamo huriyo waxa ay alifay Hadraawi waxa ay alifay Maxamed Cali Kaariye iyo qaar kale oo badan waan yaad isleedahay barnaamij ama riwaayad aad ka qayb gashay horta cadad ahaan riwaayad aad ka qayb gashay waa imisa wallahi ma soo koobi kara de qaar aan atriisha ka ahaa iyo qaar ma garan karo 7-18 ما يلا بعدين ما قارين لكن ما قرن كرده هجاك تي أود الرأي تبعه طال سلا هذا الشعب أدب أجعل والله إلهي ما ذا كقاعد ده إنا السيرة فانية أنا مفيعنا سلا يسوي قد قد كل أنا جوا حنا قف محي طول فنكي سلا شيء لي هاي هجاك لكن الرواية دي مسرحية سلا هذا الله إله دتك إن بدن بيداود إلا دتك كلا جعلان كرنا وبشرة وحقيقة بدنايد رواية مسرحية ده riwaay looran jiray ka joogadiga maahe waxaan ka dhigay Hargeysa 19 habeen baan ka dhigay oo isku xigta haye laakiin riwaayadaha kala de
وبدنايان يغونا ميد مخاي تولاي 3 لا دغو ميد 4 لا دغو او لوغو سو علعليو لكن روايتي ايغو بدناي انت هابين ان دغاي waxay ahay ruwaadaasi ka joogadiga maahay iyo beenay raadka raacda kugu maqan oo ku xigtay marka waan daalay waxaan yahay waan fariistanay habeenkii aan nastayna hooyaday geerideedii baba la ii soo sheegay Allah yarhamar rahimin dadna xamar baanimid dagaaladii baba ka dib dhacay dhawaqa hagaag goormay kugu horeysay aad fanka ku soo beertay tayaro daba diga raad raadinaysay maliga deesi taas baan maysay hay ma yada aba diga raad raadinaysay dad kale dadooda lama qodkade anigu heeskii iigu horeeyay waxan qaaday kacaanku wuxuu haystay dhowr bilood buu heystay waxay ahayd fadalatan iyo maxay ahayd 1969 kii Soomaa hayn markii kacaanku 22 Oktoobar uu dhashay ha iyagoo dhowr bilood haysta ha waa 22kii ayaa heeskii ugu horeeyay aan qaaday ma qaadin actually waxay ahayd nin la oran jiray Ismaaciil yar Allah uu naxariistay ayaa aniga iyo gabadh la yiraahday ay qabar Cabdullaahi Harawo ayaa koorash baan u qaadnay geela markuu dararan yahay labanin duqtaay labanin duqtaay labanin duqtaa cod aan ku qaado oo ugu horeeya kaasu ahaa taasu ka raacay marka wallahi halkaas la iga raacay markii dambe waxaan geeyay dalabaad baan geeyay idaacadda Hargeysa dadnan dhintay Allah yarahmaan raaximiin oo loonay Mustafa Haaji Nuur walaashay la Ruusiyaan u geeyay warqadii dalabaad ka qasay wuxuu ugu wabad heesay wabad cun qorxoontay maad heestay halkii baba iga la qaadatay ba deewli waan ku jiraa waaniga hadaba caawoba qeylnay anigoo bilaamiis ku heesay aad iyo aad waatay aad iyo aad bay dadku fankaaga iyo u jecel yihiin haduu Ilaahay yiraahdo aan maxaad rajaynaysa aad ummada Soomaaliyeed fariina caawo halkan aad uga faraysa hadii aad dhimaato lacal maxay shanka roon ka tagtay oo caawo laga xareeyo wallahi ummada Soomaaliyeed hadal uma yara haday wax ku qaadanayaan ummada Soomaaliyeed hadal uma yara waa sanadkii 22aad ee dalkeenii uu burbursan yahay anigu habeenna kuma seexan kuma soo toosin inaan dalkayga ka baxo Soomaad garan sanadkii waxaanu dhoofi jirnay ama laba jeer ama hal mar baan dhoofi jirnay waayo dawlad baan lahaa calan baan lahaa midnimo baan lahaa qaranimo baan lahaa waddankan hadda aan joogo waxaan oran jiray imisa lagu tagaa $3,000 oo maxaa $3,000 iga bixinaya anigoo maxay tahay dawladdaydii iyo calankayga haysta ayaa maxay tahay aan tagayay marnaba isma oranin qaxoonti baad ku noqon oo chicken baad diri doontaa intaan shaqaynay 12 sanadood baan ka shaqeeyay waddanka Mareykanka wiigii waxaan ooyi jiray 3 jeer kolkasay igu soo yaacan makay okay kasan yes am okay what happened I miss my home rukay giban doonaya markaas la aamusiya baraf la ii keenay madaxa la iga saara biyo qabow la ii keenay kolkasay banaanka la ii saara la yadaa soo leersato marka dalkaaga iyo dadkaaga wax kaaga wanaagsan ma jirto waxa dhacay dagaal ehelaya baa dhacay ilaahay intaa inuu inoogu dhameeyo ayaa ilaahay ka baryaya soomaalida ilaahay qalbigooda iyo qulubtooda san uu isu soo dumo maxaad uga tagaysaa shacabka maxaad uga tagaysaa shacabka maxaad uga tagaysaa caawa hadaad geeriyooto shankaro hadalkaasi ka tagtay maxaad ka leenaa oo ma hadalka wanaagsan baa oran lahaa waxaan ku oray waxaan arayay dagaalka naga joojiya ma jira waxaad ka leenaa ila ma anigu soniga chickenka aan diirayaba kuu sheegay soniga chickenka aan diiray baroortayda kuu sheegay maxamed kuu la haray dhawaka ilaahay ummada ay soo dumo aniga inaan dalkayga tago aad baan u jeclahay dadku way noqdaan way tagaan laakiin anigu still ma noqonin yaa waayo waxaan cararayay malaha sanad iyo googo baan cararayo kolba aan ka carara xamar meel uma dhaafin ilaa anigoo dhaawac lay qaaday oo aan ila hoobiya kugu soo dhacay ka carar dagaalkii maxay tolay waxaan ogaayay dawladda lala dagaalamay dagaalkii kale ee dhacay baan ogaa dhibaato ay far badan baan u soo joogay marka ilaahay subxaana wa qaadira un baad hadda iska kay nooleystay laakiin haddana ilaahay waxaan ka barayaa in ilaahay dalkayaga iyo dadkayaga nabad nooga dhigo qoriga ha iska dhigeen dagaalka iska day haduu dagaal faa'iido leeyahay ha lagaga taabila qaato yaa waddankan hadda aan joogno intaas oo kun oo caruur ayaa la qaatay nin iyo naag isqaba ma jiraan sabriid bay kala wada qaateen jeelkan way kuurseen waxaa loo wacayaa 911 baa loo wacayaa ninka
marka waa la bahalobay balaaya meesha ka taagan ilaahay wadankii aanu ku asturayne aanu maxay tolay baradii beedkay waa inoogu dhisnayd ilaahay nabad galiyo ha noogu ciliyo anagoo nabad qabna isagana nabad ha nooga dhigo shankaroon ahmed yusuf sagal ayay taasi ahayd oo aan kula kulmay degan magaalada borland ee state ka main ee dalkan mareykanka balse shankaroon 11ka bisha november dhammaan waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan gaar ahaan u salaamayaa fanaaniinta soomaaliyeed meel alleyaal meeshay joogaanba waxa kaloo aan gaar ahaan u salaamayaa walaashay saada cali jaamac walaalkay cabdishukri cali jaamac walaalkay jamaal axmed yuusuf walaalkay maxamed axmed yuusuf iyo eheladaydoo dhan walaashay ruun axmed yuusuf gidigoo dadkaygii oo dhan ehelkaygii asxaabtaydii oon salaamayaa ilaahay idinkoo nabadiyo annagoo nabada haysu keen nabad keeno insha allah shankaroon axmed yuusuf sagal oo aan kula kulmay magaalada boston ee stateka massachusetts ee dalkan maraykanka shankaroon waxa ay ku nooshahay oo ay degan tahay magaalada la yidhaahdo borland oo ka tirsan stateka main oo aan wax badan ka fogeyn magaalada tan boston ama stateka massachusetts ee dalkan maraykanka shankaroon axmed yuusuf in badan baad sugayseen oo aad ka dhowrayseen inaad caalamka meesha ay ku dambaysay aad ogaataan shankaroon waa taa farrinteediina waa taasa waa anigoo cabdixakiim cumar jimcaala waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo